munaasabad koobab lagu guddoonsiinayay saddex kooxood oo iyagu ku guulaystay koobkii Ramadaanta ee ka socday magaalada Burco ayaa waxaa lagu qabtay xarunta looga arrimiyo gobolka Togdheer, waxaana munaasabaddan soo qabanqaabiyey ururka Sayfo oo inta badan ka shaqeeya horumarka dhallinyarta iyo isdhexgalka bulshada. Munaasabaddan koobabka lagu guddoonsiinayay saddexda kooxood ee ku guulaystay koobabkii iyagu Ramadaantii ka socday garoomada kala duwan ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarta Soomaaliland, wadasaabka gobolka Togdheer iyo sudugaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka, xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, qaar ka mid ah qurbajooga u dhashay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi guddoonsiinayay dhallinyartan ku guulaysatay koobkii Ramadaantii, agab kala duwan oo ay u soo dhiibeen bahda isboortiga ee gobolka Togdheer ee ku dhaqan wadanka dabadiisa. Ugu horreyn munaasabaddan ayaa waxaa daa furay mas-uul ka socday ururka Sayf isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay isdhexgalka dhallinyaradu. Kooxaha kala duwan waxay ka kala socdaan saddex heer oo kala duwan oo ah kooxaha gobolka Togdheer. Heerka labaad ee sare B-da, heerka saddexaad ee sare C, iyo heerka afraad ee sare D-da. Saddexda waxaa ahay saddex wareeg oo socday bishii Ramadaanta, midna iska socday garoonka weyn ee Alamsey Stadium, midna ku socday labada kalena ka socday garoonka kale ee Bayl ee ku yaala halka magaalada Burco gudaheeda ku yaala. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, sudugaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee jamhuuriyaddani Soomaaliland, waxaana dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay isdhexgalka dhallinyarta iyagoo dhallinyarta kala dardaarmay taariibka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa ciyaaraha sportska waa naqaana adduunka taalidiga ka jira, hadday tahay xagga walaaltinimada iyo isdhexgalka, hadday tahay xagga caafimaadka iyo barbaarinta iyo soo kobcinta jirka dayarta daaweynta lafteedu wadaeedan arinta cuslaa laftayada rag badan waxaan malaynaya wasiirku ciyaartay ma laha hormaraya rag badan laaglaagi jir waa lagu jiraa lagu bixinaya koobabka jaysooyinka kaas koobkii Ramadaan guddoomiyaha gobolka xildhibaanada golaha deegaanka ee nagala fadhiyo xildhibaan laki iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha rag iyo dumar bale ee xafladan ka soo qayb galay. Taas oo aynu maanta ku guddoonsiinayno saddexdan koob ee ka socday ah koobkii Ramadaan waa ay maalgelintiisa lahayd hay-adda wadaniga ah ee Sefo ka jooga qurba joogta ee alaabtaas soo iibiyey danina lacag umaynaan dhiibin umaynaan dirinay isagoo iska maqan booyduna xusuusta markaasuu isii warbal dhallinyaradii gobolkii Togdheer aad ka timid ee sportiga wax u geeyey waa inaad dee maskaxda laga shaqaysiiyo dee la fahmo la garto sida ay kuwaas u garteen inay wax idiin soo qabtaan idinkuna inaad gobolkiina wax u qabataan sportigana wax u qabataan horumarka gobolkiina ka shaqaysaan idinkuna aad fahantaan waxa la wadaynaya inay tahay wax dadka ka dhexe waad garanaysaan inta inaan iyo inaanaynu garanayno ku dhimatay waad garanaysaan kuwa maanta maqan baladuhu xusuusta waa wada hoblis iminka mid baa ii sheegayay waxaan arkay yuri boqolaal Burco iyo Hargeysa ka tahriibay markay wax kala garan waaya bay derbiyada khamriga ku cabbeen. Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey saddexdii kooxood ee iyagu ku guulaystay koobabkii kala duwanaa ee lagu qabtay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer bishii Ramadaan na dhaaftay. Kastaba ha ahaatee, ururka Sayfo ayaa isagu inta badan waxa uu ka shaqeeya horumarka dhallinyarta iyo isdhexgalka bulshada. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Caalamiga ee Soomsa, magaalada Burco.